inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaa habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa taliyihii ciidanka booliska Soomaaliland Abdullahi Fadal Iimaan hadaba waxaa taasi u diray taliyaha qaybta gobolka badan ee Soomaaliland taliya Jaamac Aynab Jaamac isagoo ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid taliyaha booliska Soomaaliland sidoo kale wuxuu taliyuhu Ilaahay caafimaad uga beriyay taliya ku xigeenkii ciidanka booliska Soomaaliland oo isaguna ku xanuunsanaya magaalada Hargeysa waxaana hadalladiisii ka mid ahaa waxaan halka taasi ugu dareenaa anigoo ah taliyaha qaybta gobolka badan kuna hadlaya magaca saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo dableyda tacsi taliyihii ciidanka booliiska qaranka oo ku geeriyooday dhowaan Hargeysa waxaan Ilaahay uga baryaynaa in dhammaan ummadda Soomaaliland ka samarsiiyo gaar ahaan xaaskiisa iyo eheladiisa iyo caruurtiisa Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisii ka waraabiyo waxaan kaloo halka kaga faa'iidaysanaynaa taliya ku-xigeenka oo isaguna xanuunsanaya in Ilaahay siiyo caafimaad degdeg ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan halkan uga tacsiyadeynaynaa sidaa taliyaha qaybta soo sheegay geeridan naxdinta leh oo ku dhacday taliyihii jalankii ciidanka biliiska Soomaaliland Ilaahay isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariis baan Ilaahay uga baryaynaa naxariis waasaca baan Ilaahay uga baryaynaa marka hore marka xigana waxaan uga tacsiyadeynaynaa dhammaan mandaqada Soomaaliland ciidanka biliiska meel kastoo ay ku sugan yihiin Soomaaliland caa'iladiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii intaba waxaanu uga baryaynaa waxaanu uga tacsiyadeynaynaa oo geerida uga tacsiyadeynaynaa waxaanu kaloo halkan aan isagana ku darsanayaa sida uu taliyaha qaybtu horey u soo sheegay anigoo ah taliyihii saldhigga biliiska tananka usna xanuunsanaya oo taliya ku-xigeenka ah isagana Ilaahay ha caafiyaan leenahay Maxamed Faarax wararka warbaahinta SBC Dahar